سلام يا دكتور عديلا ونمو انت اردي رجل دمر با وحمانت حريتي سيدو هلي كورنيل جامع محمود ادم طولا لو كان بدها سراكيش عيدا كقرن كسوماليلاند ومدوين كود بيكو حنا بقالتها الكيسة عاصمة سوماليلاند كدب عفي سوف في دي مدحوينات جمهورية سوماليلاند موسى بيه عبدي وحنا سيدين تكورنيل كقيقة تكتوبيها قلها قورت سوماليلاند يسوك للمسؤولين كلا وحنا هلك سوق هرين كهل المسؤولين تي كقيقة تسودين تكورنيل كه وحنا تلمامين السود داي كورنيل جامع محمود ادم oo qalbigayga iyo wadnahayga ku sawiran intii uu xidnaana warwar badan iyo fikir badan aanu haysanay maanta farxad bay noo tahay waxaanu u mahadcelinaynaa waxa laale wixii hawsha ka qayb qaatay oo uu kow ka yahay gudoomiyaha golaha guurtida Saleeban Maxamuud Aadan waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa aanu leenahay adeer hambalyo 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 ilaahay uu kugu guuleeyay odayadii madax dhaqameedadii isimadayadii dhammaan cid allaale ciddii ka hawl gashay arintaas aad iyo aad baanu ugu mahadcelinaynaa weys alxamdulilahi rabbil caalamiin mahad odhan waxay sunaatay ilaahay waxaana ku jiraa 10 ramadaan ee dambe alxamdulilahi rabbil caalamiin aad iyo aad waxa weeyaan 10 dambe ramadaan waxa weeyaan waa maalmo qiimo badan xagga ilaahay iyo xagga islaamkaba marka halkan in yaroo mahadnaq baan ku soo jeedinaynaa waxaad aragtaan inuu dhinac tagan yahay Colonel Jaamac Maxamuud Aadan Dooraal oo maanta ay noqotay maalintii sii jeelka laga soo daayay alxamdulilah rabbil caalamiin waxaan u mahadnaqaynaa asluubta dhammaanba ciidanka asluubta iyo cuddi kasta ee odayaal madax dhaqameed saraakiil madax hawsha ka qayb gashay gudoomiyaha guurtida dhammaan odayaashii ka qayb galay aad iyo aad waan ugu mahadnaqaynaa alxamdulillaahi rabbil caalamiin way iska soo kooban tahay haddii beedanka warkayagu waxaan aad u yaad runtii farxad u ah in maanta General Jaamac Maxamuud Aadan Dooraal uu halkan taagan yahay wax kastaba ha mutee maanta waxaan mahad gaar u celinaynaa gudoomiyaha guurtida iyo madax dhaqameedka reerka iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay soo deyntiisa waxaanu leenahay mujaahid mar kale hawada xorriyadda ku soo dhawow insha allahu tacaala waxaanu ka wada shaqayn doonaa horumarka dalkeenna iyo dadkeenna wixii maalinkan maanta tacbina soo marayna guul baynu ka joognaa ilaahay subxaanahu watacaala inta hadhaynahay nagu guuleeyo runtii madaxweynaha waan u mahadnaqayaa muuse biixi cabdi iyo gudoomiyaha guurtida si gaara asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaatay arrinka Jaamac Maxamuud Aadan marka xigta waxaan u mahadcelinayaa magaalooyinka ay ka mid yihiin Burco Qorlugud Balaliig dadka ku nool ayaan u mahadcelinayaa ilaa gobolka Sanaag cid kasta oo arrinkaa ka qayb qaatay sideynta Jaamac Maxamuud Aadanna way naga mahadsan yihiin waana midaan la ognahay alxamdulilah ilaahay baa mahad leh ilaahay maanta noo suurtageliyay in mujaahid Jaamac Maxamuud Aadan ka soo baxo waxaan halkan hambalyaha ugu dirayaa ama mahadnaq gaar ah Saleeban Maxamuud Aadan Saleeban Maxamuud Aadan gudoomiyaha golaha guurtida oo geed dheer iyo geed gaaban baa u fuulay sidii uu hawsha mujaahid Maxamuud Aadan aad u galay salaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wa maalin ramadaan mahad oo dhan waxaa iskale ilaahay tabaaraka wa tacaala marka labaad xadhigga cid kasta oo ka qayb qaadatay siideyntiisa waan u mahadnaqaynaa oo kow ka yahay Saleeman Maxamuud Aadan ugu dambeyn Colonel Jaamac Maxamuud Aadan Dooraal waxa uu mahadceliyay cid kasta oo salaamaya dadkiinan adiila ah weynmo intaa ordayay rag iyo dumarba waxaan kaloo mahadnaqayaa cid kasta oo hawshayda ka qayb qaadatay rag iyo dumar deb gude iyo debed aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha guurtidana aad baan ugu mahadnaqayaa haddii la awno qurba joogta dibadda gudaha mid kasta waan u mahadnaqayaa hadalladeeda waxa weeye dib baan u dhigan doonaa waa mahadnaq uun maanta magaalo qudhay soo koobi maayo cid kasta oo ka qayb qaadatay magaalo miyi haddii ilaaha weynimo rag iyo dumar madax iyo manjo waxa weeye waan u mahadnaqayaa wixii waraysiyaa ee dambe haddii alla ka dhigo waqtigeeda iyo meesheeda iyo maalinteeda ayaan u daasanayaa wasalaamu calaykum xamse muuse cabdi xamse dalxa telefishinka madaxa banaanaystaan gudaha magaalada hargeysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo deg deg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoona sawlayna qalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego
موبايل كاغا سومتل بان حسابتو فرانيا حرفضها وحصو صار حنانكي بلوشدا حير كنو اسلام يومان تكو حسليه لغالا عكتها دهبشيل بانك انترناشنال كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظا كلا كارن اكاون سيفين اكاون ايو investment account. Kuhura account kaga dahabshil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile kaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account kaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaga dahabshil bank international ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group